waxaan isku keenay baahda saxaafadda maanta oo sabtiya kulli waxa laga warhayay in diiwaan gelin bilaabmayso marka waxa inoo yimiday horwadeenadii ka socday hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan noo sharafay inaan wada fadhino dowladda hoose hoolkeygii inaan ku soo dhaweyno waxa laba xubnood oo ka socda hay'adda shaqaalaha ah iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka socda Saciid Axmed Nuur wuxuu ka socdaa muxuu ahaa hay'adda shaqaalaha Nawaal Baashe Cali waxay ka socotaa hay'adda shaqaalaha Axmed Nuur Muusane wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka waxa uu jooga muxuu ahaa Axmed Nuur Geela oo isna gobolka uu jooga afarta xubnood baa nala fadhiya kulley waxa loo yimidaysay hawsha ay u bilaabi lahaayeen waxaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha si uu faahfaahin idiga siiyo xilliga taymka wax la qaado xilliga aragtida la qabanayo waxaas oo ku soo dhaweynaa xubnaha hay'adda shaqaalaha ayaa iyaduna maanta halkan diyaar ku ah oo diyaar u ah dadka loo qaadan doono shaqada diiwaangelinta oo ah saddex qaybood inay imtixaanka ka qaadi doonaan iyagoo dadka la soo xulanayo ama hawshan ka shaqayn doonaa waxaan filayaa dad badan oo digrii iyo diblooma haysta oo joogaan degmada iyo gobolkaba waxa weeyaan tirada guud 84 qof weeyiin oo saddexdan qaybood loo kala qaadan doono hadduu Ilaahay dhaacdo waxaana loo qaadi doonaa si cadaalad ah oo fair ah macallimiintan soo xulanayna waxay ka iman doonaan jaamacadda camuud ayay ka iman doonaan aqoontooda lagu qaadan doonaa nasiibkooda iyo ugu dheeri cidda Ilaahay u qoray unbaana iman doonta soddon isku aqooni hadday yimaadaan meesha oo shan qof looga baahan yahay waa inaynu qornaa in shantaa qof Ilaahay u qoray shantaas inuu Ilaahay u qoray waa inaynu horta aynu isku qancino marka hore hay'adda shaqaalaha maamulkii degmada maamulkii gobolka wasaaraddii arrimaha gudaha maamulkii jaamacadda camuud hareeraha laga joogaya baasha wax la isku qarinayo maaha runta cidna lagu xaman maayo siifiyada kulle waynu ognahay oo dhalinyar badan baa dee bilaacamal siifiyada marka la soo xereeyo short list baan soo saari doonaa halkaasaa lagu soo dhejinaya intii halkaa lagu soo dhejiyo bayna noqon doontaa inta imtixaanka laga qaadaya waa ibaad ogeedeen wasaaradda arrimaha guduhu 24 qof ay qaadanaysa 7,000 in ka badan ayaa siifiyada soo xereeyay waa dareemaysaa sida ay dhalinyartu way u wanaagsan tahay dad kale oo badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ama wasaaradda arrimaha gudaha jiraan ama meel kale ku jiraan shaqadan si toosa u geli lahaa way jireen oo haddii hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ay maamulka gobolka ka tashadaan shaqadan geli lahaa laakiin waxaa la door biday in promotion loo sameeyo ardayda mutacallimiinta ah ee soo qalin jabiyay ee gidaarada joogta in promotion loo sameeyo ayay dowladdu go'aankan u gaadhay waxayna ka mid tahay waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed axmed siraayo axmed maxamed maxamuud siraayo oo runtii ay tahay in la fuliyo waana fulisaa runtii tii unbayna qayb ka tahay tani macnaha waa xagga jaamacadda loogu leexiyey jaamacadda si gaara looma eegin wax loo eegay dadkii soo qalin jabiyey jaamacadaha ka yimi isla imtixaanka waxa brioritiga loo siiyey macallimiinta laftigooda iyaga kale oo ardayda ka soo qalin jabisa waa ogyihiin haddii hal qof lagu murmo iyagu way kala garan karayaan maanta qofka aqoontiisu ahayd gradekiisu sidoo ahaa wax badan bay dawo ka yihiin runta shaqalaanta way iska jirtaa laakiin haddana intii ay dowladdu dadaali karayso dadaalkeedaba wadaa aad iyo aadna waa umahadsantihiin siifiyadan xereyntooda qabashadoodu waxay bilaabmaysaa maanta waxayna ku dhammaanaysaa 30 bisha dhadhlaynku waa 30 bisha maadaama masaafad fog aan laga imanayn oo aynu magaalada inteeda badan dadku ay joogaan
أفر مع الموضوع ولا جوز ولا مسير كربان عن السنة أفر مع الموضوع ولا جوز ولا مسيرها حتى أكيد جيبوتي شو قلت أنا في التيم في أنا قد عوضي أي أكيد إنك رأسي في جيس جيبوتي تري فصح أي إيمان كار مركا إن وحن كل رجلنا يا لنيرتها متعلمين تاعه هنا كسوق قيب قلان جانس كان لقى شقين دون الديوان قلنتها oo ay noo tahay runtii janis si mudiga iyo muhiimka uga baxo waxaan ugu talagalay imtixaanka halka lagu qaado inaan laga la jicin isla halka on spot halka lagu saxo dilowna laha guriga la la tagay waxba la islaafiyay halka lagu qaado imtixaan isla halka in lagu saxo laguna sameeyo laguna sameeyo albaabka laga la bixiyo taasi cadaaladuna ku sugnaanaysa dadkuna ay ku qancayaan inuu la yiraahdo in هذه النوع ما سنت وسلامة إن شروطه كل فوم باشرة فوم بالبوحنا يا فوم كاسا الرع دونا جارد لاينس باشرة إن جودي ده سيدياري ده اللي ينعد كستو فافاهنا وبهاتا فوم كاسنا هو فافاهنا يا وانا اللي دشينا يا كاسا الرع دونا جارد لاينس عد باشرة عنا في كذا شيء ما يسوي كاسن بضرع سادو حاجة هذا الكل واحد خدمان وبعد هذا نقول له جوجل هذيك انا دواب طريقه الصحراء الى يوافقين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وصلاه وما يركو شاغي يا حقيا دولد وصو غورما تقول غورما روح نوصو على حويان ان ويقع واردين من كانديديتس كانت صوت دورا هي شقرا افريس ديتنكا وسود بوسيشن سوكيشرا لبا اي تي ومن ندم اللغه هي من هي ديكري يو كوف ادمنستريشن صدق أبو سوشن أيك حال قادة ما إن شاء الله سواء ما يكون شجعنا واحد نقوم دوتا أرن أرن واضح وعد كل يدين إنجليز منه ترانسبرنس يا كونتيبل تحضر منين وحوي أخن عد وأنا بكتشني أول قد يري قال لي داعي كان على كسر بحري إن شاء الله غفر الله حكوك رسول الله تعالى قالن كاجا نصيب كاجا يجاه حكوك رأي gurdu way soo dhaxmareen aniga waxaan ahaa baqraac ama waxaan ahaa baqan sax aniga la iga reebay aniga wax laacayn kan inuu noqday haati burhaane imtixaankaana ka soo qayb gal wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh